maanta waxa aynu ka hadlaynaa waa nabadii Soomaaliland waana halkii ugu dambeeyay ee dawladuhu markaa ay burburayaan ay cagadhigtaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baareynaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Soomaaliland ka dhaca waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan aad iyo aad uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Dirimara ee aagga gacan libaax dagaalka waa ka xunnahay waan aan baareynaa waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhameeyo xaaladda nabadgelyo ee wadankeena waxaad moodaa inay barihii ugu dambeeyay ka sii dareysay dhammaan shacabiga Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ilaashadaan nabaddu waa waxa kaliya ee aan ku fadhino waa waxa kaliya ee hadii la waayo aanay nololi jirahaynin si aan u noolaano oo wada jirkeena u ilaashano waa inaan nabad ilaalinaa ilaalinta nabadaasi waxa ay mas'uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumadiisa nabadgelyo darooyinka faraha badan ee wadankeena ku soo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay talaasacaanood iyo gobolka sool ka jirta aan si fiican uga dhareegsanahay oo aan la socono waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo talaxumadaasi waa in la joojiyo dalka waa in cadaalad lagu dhaqo doorashooyinkii iyo hawlihii maxaa ku raadahay dimuqraadiyadda wadankana waa in la soo celiyo sidaas oo kaliya taa ayuu wada jirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baareynaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Soomaaliland ka dhaca waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba xisbi ahaan anagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaanu hadii Ilaahay raaxdo insha Allah aan geysano hadii shalay Soomaaliland horumarkeeda laga sheekeynayay hadii shalay Soomaaliland wanaageeda laga sheekeynayay hadii shalay Soomaaliland dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayay maanta waxa aynu ka hadlaynaa waa nabadii Soomaaliland waana halkii ugu dambeeyay ee dawladuhu markaa ay burburayaan ay cagadhigtaan waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo aqli ay ku darto mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori lagu ma xalin karo qori meel lagu ma gaaro xabad waxba lagu ma helo horumar lagu ma helo dawladnimo kuma sugnato marka cid kasta oo ku fakareysa in xabadi xal u tahay mushkilad kasta oo jirta waxaan u sheegnaa xisbi ahaan anagu inaannu qabno inaanay xabadu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo wadankeena maanta ka jira nabadaas baan ku celcelinaynaa oo aanu ku baaqaynaa waxa kaloo aan runtii intaa ku darayaa shalay waxa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hoggaaminayaan saddexda xubnood ee shir gudoonka ee golaha wakiiladu xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha wadanka ka jira xal loogu heli lahaa hadday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arintaasi kala soo hadleen waxaanu ummadda iyo cid kasto ay khuseysaba u sheegaynaa annagu xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan hadday tahay golaha wakiilada iyo cid kasto kalaba aan ka shaqeyno sidii wadankeena mushkiladuhu ku jiro uga bixi lahaa nabadna loo heli lahaa wadajirka ummadana loo xoojin lahaa reer Soomaaliland ma awoodaan dagaalo ma awoodaan dib u dhac ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyadda koowaad isaga haya kursigii isaga ayaa ku fadhiya waa inuu ka fakaraa ummadan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa aakhiradiisa u tudhaa magaciisa iyo sumcadiisa dhowraa Soomaaliland iyo wadajirkeeda sida uu maan lahayd uu ka shaqeeyaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxa aynu ka hadlaynaa waa nabadii Soomaaliland waana halkii ugu dambeeyay ee dawladuhu markaa ay burburayaan ay cagadhigtaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baareynaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Soomaaliland ka dhaca waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan aad iyo aad uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Dirimara ee aagga gacan libaax dagaalka waa ka xunnahay waan aan baareynaa waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhameeyo
xaaladda nabadgelyo ee wadankeen waxaad moodaa inay barihii ugu dambeeyay ka sii dareysay dhammaan shacabiga Soomaaliland meel kasta joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ilaashadaan nabadu waa waxa kaliya ah aan ku fadhino waa waxa kaliya ah ee hadii la waayo aanay nolol jirahaynin si aan u noolaano oo wada jirkeena u ilaashano waa inaan nabad ilaalinaa ilaalinta nabadaasi waxa ay mas'uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumadiisa nabadgelyo darooyinka faraha badan ee wadankeena ku soo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay talaasacaanood iyo gobolka sool ka jirta aan si fiican uga dhareegsanahay oo aan la soconno waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo talaxumadaasi waa in la joojiyo dalka waa in cadaalad lagu dhaqo doorashooyinkii iyo hawlihii maxaa ku dhahday dimuqraadiyadda waddankanna waa in la soo celiyo sidaas oo kaliya taa ayuu wada jirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bacanbaareynaynaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Soomaaliland ka dhaca waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba xisbi ahaan anagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaanu hadii Ilaahay raaxdo insha Allah aan geysano hadii shalay Soomaaliland horumarkeeda laga sheekeynayay hadii shalay Soomaaliland wanaageeda laga sheekeynayay hadii shalay Soomaaliland dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayay maanta waxa aynu ka hadlanaa waa nabadii Soomaaliland waana halkii ugu dambeysay ee dawladuhu marka ay burburayaan ay cagadhigtaan waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo aqli ay ku darto mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori lagu ma xallin karo qori meel lagu ma gaaro xabad waxba lagu ma helo horumar lagu ma helo dawladnimo kuma sugnato marka cid kasta oo ku fakareysa in xabadi xal u tahay mushkilad kasta oo jirta waxaan u sheegnaa xisbi ahaan anagu inaannu qabno inaanay xabadu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo wadankeena maanta ka jira nabadaas baanu ku celcelinaynaa oo aanu ku baaqaynaa waxa kaloo aan runtii intaa ku darayaa shalay waxa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hoggaaminayaan saddexda xubnood ee shir gudoonka ee golaha wakiiladu xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha wadanka ka jira xal loogu heli lahaa hadday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arintaasi kala soo hadleen waxaanu ummadda iyo cid kastoo ay khuseysaba u sheegaynaa annaku xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan hadday tahay golaha wakiilada iyo cid kastoo kaleba aan ka shaqeyno sidii wadankeena mushkiladuhu ku jiro uu uga bixi lahaa nabadna loo heli lahaa wadajirka ummadana loo xoojin lahaa reer Soomaaliland ma awoodaan dagaalo ma awoodaan dib u dhac ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad buu waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyadda koowaad isaga haya kursigii isaga ayaa ku fadhiya waa inuu ka fakaraa ummadan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa aakhiradiisa u tudhaa magaciisa iyo sumcaddiisa dhowraa Soomaaliland iyo wadajirkeeda sida uu uman lahayd uu ka shaqeeya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh